integration waa laba nooc baa ugu aasaas u ah definite integral integration oo limitkiisa la yaqaano sida hadda halkan kan uu -1 to 2 ayuu integrationkan hadda u dhaxeeya iyo mid indefinite ah oo aan lahayn limit oo asagana la xaliyo. Marka su'aalna la soo weydiiyay ahayd waxaan ku bilaabeynaa halkan example-kan wuxuu leeyahay 6x haddii lagu dhufto qaws laba dhexdiisa ay ku jiraan x plus 1 lagu sii dhufto qaws laba dhexdiisa ay ku jiraan x minus 2 muxuu noqonayaa? Su-aashan hadda sidaan ay u qoran tahay way yara adag tahay in la xaliyo. Marka hore waa inaad aljabrada xaliso oo aad u bedesho mucaadalo caadi ah kadibna integration aad ku sameyso. Haddii aan dhinacan aan ku xalino dhinacan midig haddaan ku xalino aljabrada marka hore waxaa leenahay 6x lagu dhuftay x plus 1 lagu sii dhuftay x minus 2 marka 6x haddii lagu dhufto x waxay noqonaysaa 6x square haddii 6x lagu sii dhufto 1 waxay noqonaysaa 6x qowska geli x minus 2 sideeda maadaama qows ay ku jirtay keligeed sideeda usoo qaada x minus 2 kadib haddana labadan isku sii dhufo 6x square lagu dhuftay x waxay noqonaysaa 6x cube 6x square lagu dhuftay 2 na waxay noqonaysaa minus 12x square sidoo kale 6x waxaad ku dhufataa x waxay noqonaysaa minus 6x square raalli ahaada halkan plus bay ahayd halkanna waa plus haddana 6x waxaad ku dhufataa minus 2 waxay noqonaysaa minus 12x haddii marka kan iyo kan aan kala jarno waxaa inoo soo haraya 6x cube minus 6x square minus 12x marka mucaadaladan aan hadda integration ku sameyn karno oo ka fudud tii hore oo aan haysanay. Marka haddii halkan aan keenno waxaan leenahay integration waxyar raalli ahaada aan iska nadiifinaynaa calaamadda integrationkan si fiican u qoraynaa inta badan qalinkan aan iska bedelno. Marka waxaan leenahay integration minus 1 to 2 6x cube minus 6x square minus 12x waxa dhan oo integration lagu sameynayo. Integration marka calaamadiisa dx waa inay la socoto markasta. Marka qaanuunka integrationka oo isku darka kala jarka waxa weeyaan mid kaste oo isku darka kala jarka waxa u dhaxeeyo inta badan mid kasta goonidiisa integration ugu sameyn kartaa. Marka qaybtan integration aan goonideeda ugu sameynaa qaybtan integration baan goonideeda ugu sameynaa qaybtan integration baan goonideeda ugu sameynaa. Marka waxaan leenahay kan koowaad haddaan soo qaadano 6x marka waxaa la sameeyaa integrationka inta badan powerka waa lagu daraa marka x power cusub ay yeelanaysaa isla kaas unbaana loo qaybinayaa haddana. Marka koowaad wuxuu noo noqonaa meesha to the power 3 ay ahayd power 4 isla 4 baan haddana u qaybinaynaa. Marka waxaan leenahay minus sidoo kaleeto x cube divided by 3 tana halka u darnay la soco minus 12x x hadduu hal x haddii keliya tahay halba powerka uu yahay marka hal lagu darna labay noqonaysaa labana waad usii qaybinaysaa. Marka hana iloobin limitiski from minus 1 to 2 raalli ahaada farbarad baan iska ahay maxaa la dhahaa barnaamijka igu cusub marka haddaan sii wadno marka aan fududeyno marka xisaabti 2 u qaybi 4 labay noqonaysaa 6 2 u qaybi waa 3 3 iyo 6 na waxa ka soo baxaya 2 12 iyo 2 na waxa ka soo baxaya 6 marka mucaadaladii waxay noqonaysaa ugu dambeyn 3 loo qaybiyay
x to the power 4 minus 2x cubed minus 6x square integration from -1 to 2. marka integrationka aad samayso deetana aad simplification ku samayso mucadalada ugu dambeysa ku soo baxay waxaad samaynaysaa marka koowaad limitka kan kore ayaad ku bedelaysaa booska x aad dhigaysaa waad xalinaysaa kadibna waxaad ku bedelaysaa maxaa la dhahaa booskan x haddana waxaad ku bedelaysaa -1 marka labadaas aad kala jaraysaa jawaabta ugu dambeysana sidaas ayay kugu soo baxaysaa. marka haddii aan hadda sii wadno xalka su-aasha waxay noqonaysaa maxay waxay noqonaysaa labada aan ku bedelno waxaan leenahay 3/2 lagu dhuftay maxay 2 to the power 4 minus 2 times 2 to the power 3 minus 6 times 2 to the power 2. all of this minus what? minus haddana 1kii ku bedel 3/2 minus 1 to the power 4 minus 2 times minus 1 to the power 3 minus 6 times minus 1 to the power 2. kan aan xalina marka kan 2 to the power 4 maxaa kuu soo baxaya 16 kan iyo labadan isu qayb waxaa kuu soo baxaya 8 times 3 na maxay kuu noqonayaan 24 qowskan ilaawin waa muhim calaamadaha waxaa ku kala ilaalina plus t minus marka 2 to the power 3 na waxay noqonaysaa maxay 8 lagu dhuftay 2 waxay noqonaysaa -16 -6 2 to the power 2 waxay noqonaysaa 4 times 6 na waxay noqonaysaa maxay -24 markaas waxaan ka jaraynaa qaybtan hoose -1 to the power 4 waa 1 lagu dhuftay 3/2 muxuu noqonayaa 3/2 -2 times -1 to the power 3 wuxuu noqonaa horta -1 ahaana -1 times -2 na wuxuu noqonaa +2 -1 to the power 2 wuxuu noqonaa 1 times -6 na wuxuu noqonaa 6 labadan ay isla baxayaan meeshan waxaa kuu soo haraya maxay -16 minus kan iyo kan haddaan isla jarno waxaa inoo soo baxaayo deetana waxaan qoys ku jiraan horta marka hore xalinaynaa goonidooda waa inaad u xaliso kan iyo kan waxaa kuu soo baxaya -4 marka waxaan leenahay 3/2 -4 goonideeda usii xali 2 u qaado 3 minus 4 2 ku dhufo kan waxa waa fraction macnaha fractionkana sida loo xaliyo waa inaad taqaano kulli mustawahan dad maraysa xisaabta marka laba lagu dhuftay 8 ay ku noqonaysaa wax meeshan kaga soo baxaya waa -5/2 marka halkan waxa inoo soo baxay marka -5/2 marka ugu dambeyn waxa ku soo baxayo minuskan iyo minuskan hadday isku dhacaan plus ay noqonayaan waxa ku soo baxaya -16 plus 5/2 si xalli 2 u qaada labada dhinacba waxa ku soo baxaya -16 ka 2 ku dhufo -32 plus 5 -32 plus 5 waxa ku soo baxaya minus ugu dambeyn waxa ku soo baxay natiijada ugu dambeysa oo noqonaysa -27/2 and this is the last answer that we get -27/2
xalka integrationkana intaan ayuu noqonayaa. Videogana waan intaas ku egyahay. Haddii aad doonaysaan ciwaano kaleeto amaba sharaxaad idinkaga baahan nagu soo gudbiya commentiga hoose. aad baadna u mahadsantihiin.